tan iyo markii ay talada dalka ku guuleysatay xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa wax guddi heer qaran loo saaray sidii wax looga qaban lahaa sicir bararka oo noqday aafo naafeeyey guud ahaanba shacabka Soomaaliland meel walba ay joogaan sicir bararku ayaa waxa uu noqday mid nolosha dadka danyarta ah saameyn togan iyo mid tabanba ku yeeshay guddigaasi sicir bararka loo xilsaaray inay ka soo tala bixiyaan islamar ahaantaasina ay wax ka qabtaan ayaa dhowaantani waxay soo saareen go'aamo kala duwan oo ay u arkeen inay xal u tahay sicir bararka dalka ka jira haddaba go'aamadaasi waxaa ka mid ahaa in adeegyada lacagaha lasugu diro moobilada gebi ahaanba la joojiyo islamar ahaantaasina loo beddelo isticmaalka lacagta shini Soomaalilanka haddaba iyadoo ay sidaasi tahay ayaa shacabka Soomaaliland waxa ay mar qura ku war heleen in sicir bararku aanu haba yaraatay waxba iska bedelin taasina ay sabab u noqotay in marba marka ka sii dambaysa ay hawada isku soo shareerto sicir bararka aafada ku noqday guud ahaanba shacabka Soomaaliland magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaanu maanta mikrofoonka kula dhex marnay dadweynaha magaalada Boorama oo aan wax ka weydiinay sicir bararka ma waxba iska bedelay iyo sidoo kale go'aamadii xukuumadda soo saartay sida ay u arkaan shacabka oo iyagu aragtidooda cabirayana waxay tilmaameen ma aha maxaa midka sicir bararka salka waa maaha sicir bararka waxa dhaliya waa la yaqaanaa quutul daruurigiiba hawada maraya ragii ganacsatada ahaa ayaa quutulyoomkii hadday noqoto miciishadii sida maxaadan bariiskii iyo cuntooyinka la quudanayay ayaa maalmo maanta dambe ku sii diraya lacag aanan waxba iska bedelayn waxna ka dhinmayn oo qofu bilaadanka telefoonkiisa uu ku isticmaalayo adeegyadiisii maxaadan maalmaha oo uu ku fushanayo ilama aha inay keentay sicir inay keentay maaha xukuumadduna marka dhinaca fikriga ka qaaday ku qaldan tahay halkaana waxaa ka muuqata xukuumaddu in ay shirkad gaar ah ay lugta qabanayso oo shirkadaha kale lugta u qabanayso waxaanu dareemaynaa oon dareemaynaa oo dadweynuhu ka wada dhegsan yahay oo cid kasta oo ogtahay in shirkadda cadaadis lagu hayo shirkadani waa shirkad ummadda u timiday inay samato bixiso anagu aanu aaminsanahay haddaanu qanacsatanahay haddaanu dad kale nahay waxaanu aaminsanahay shirkadani ummadda way samato bixisay laakiin shirkaddii iyo ummaddiiba lugaha looga hoos qaadayaa dabada dhulka loogu rufanaya shirkaddii iyo ummaddii ay wax ugu kale waxaynaysaa dabada dhulka loogu ruftay marka waxaanu dowladda ugu farriin cad aan ugu dareena waa shirkadan ummadda ha loo daayo sidii horena loo daayo saadii horena dadka ha loo daayay lacag soomaali kolka horeba u dhex socdeen laakiin saadii ha loo socdiyo ummadda waa la isla jabsan yahay wax kala soconaya ma jiro ganacsi kala socdaaya ma jiro cid wax kala iibsanaysa ma jirto anigu ma aaminsaniba in bulshada wax loo qabanayo niyow sababtoo ah intii soom un attack la attackay human war kaay bulshada wax loo qabanaya haba yaraatay ma jirtaba oo waa yahay in la doonayo in bulshada wax loo qabto dollarkana markaaba hoos loo dhigi lahaayo meel cadda oo hoose la baari lahaa laakiin farax farax waxaan arkaa un shirkada Telisom oo kale imiga lagu galgalanayo maan arkaa ee wax bulshada wax u kordhinaya ma ma waxaan u arkaa go'aamada ay soo saartay Soomaaliland inay cadaadis saareysa shirkada Telisom ya aanay wax sixir barra iyadaaba imika sixir bararka ugu amal oran karaa sidii hore imika iyada sixir bararka ka sii kicisay oo xamaasad dadkii ku sii beertay dabadeecadeenu waxay ku kala socotaa waa dollar marka dollar haddii la jebinayo dadinaama kale loo kala jebiya way jirtaa laakiinse ummadii oo dhan waxaa la yidhi saad Soomaaliland wax ku qaata meheradihii waaweynaana waxay naga rabaan in laga soo iibsado lacag dollar ah anigu ma arko runta ahaantii in dowladdu ay taa xal ku keentay waxaan u arkaa un dheber jebin ay ku sameynayso shicibkeega qaab kale iyo nidaam kale oo loo bedeli karaa way jirtaa shirkada shirkadu waa shirkad shiciba shirkad dadka u shaqeynaysa weeyaan dadkeega dawladdu ha u deyso si fiican ba hawsha wada aadna wanaagu aamanaan ku talasoom aadna wanaagu taageersanahay dadkana feer badan ba u sameeyay waxyaabo badan oo cuslaan wanaagu fudaysa aral ala ciisig marka waxaan ilaahay anigu dawladdu aad baa u khaldantahay in shirkada cayay saarto waxa laga yaabaa in dawladdu cadaalis xoogan saarayso shirkada Telisom maadaama ay serviskeegu aad u wanaagsan yahay oo ay keentay waxa adeega lacagaha la isku diray saadka shirkadii ugu horeysay 2019kii hirgelisay ay tahay sida awgeedna dawladdu ay cadaalis xoogan ay saarayso oo ujeeddaduna ay tahay sidii Telisom loo ciriyaamin lahaa saas aniga aragtay ila muuqata waxaan aaminsanahay dawladdu inay Telisom ujeed tahay laakiin saxar barujeed inay lahayn Telisom iyadu waxay maamulaysaa adeeg dadweyne markii horeba iska dayacnaan marka ina xoolaha dadka xafteedu maanu aaminsanahay dadka inay wax u geysatay ma aaminsan tusaale ahaan markii saadka la joojiyay ee dawladdu iclaamsay saadka la joojiyo ma waxba hoos u dagay mise waxba ka sii daray
وحنا مسناي سات كونو دن وهذا دوينها لأنه ما تهل درينسي تاسو شنو كي دولة دهار كي يدو استعمال اللي هيد ورين اللي هيد بنك الدحان كي استعمال يا شنو كي استعمال لان أيا واحد سماي سي سات كي مركي جوج سبي دولة دي كل جنو يدو واحد سماي سو إما كي هاتنا ده تلا سومو تاسم تلا أوتا سوم تلا ما هذا القاضي لكن تلا سوم بلوشي ده وجدت ده تلا سوم إن لغو بابية ما هند دوينا هذا تيار له نفتي ده شركة ده عقد جبلين تلا كده ين له يدا وحقوق بنيسا دل كنا يدا متقنا سيف يعنو هار سميله دتك وحقوق بنيسا وقولنا هذه قيسا هل كي الدولة دي دحيح متقنا يس جرود سملا ناي بنجي دي دي وحقوق بنلاين إلا هدا ولكن بنجي بورمي متقنا كان وحولين هاي وحلا عقول الرجال مشرتو بعمشر كنوا والبن مال بريتا لكن تا إلا سمينا سمو صبي حو شركة دا سيدي دو دار ورنا المكتي هذا كان جواب رجال ويديسي شركة دا وحوي المركي هورنا ولقوا يروا سهر بركة لين هوس بسلعيا كربا وقاعدين وسهر بركة سيد بيمسي صنع مركة وحيب سنيسو هل كيد ضرب حن كدرنا لحب قراشين مركي هورنا طبعا كنوا بن ديري نوحبا كمدر سمين أنا وحمار كان شركة دا لو هالشيء أو هالشيء كحاجة دولته كصدينا لوها لوحة ميو سحر بركنا هوس ألقوا كعيلها كربو سيك عاي ومركب وحيب سنة نبى لا طبعا كي دولارين أنسيت كنا وجدنا درسنيني ساك بحال يقول تطبط كنا قدر تطبط كم هذا المرة مركب سحر برك يدور ده هوس بوردينا حق أنسيت كوك قصارين هوس بوردين سحر بركنا سيد من وراء هذا الشعب كنا دولة العتو بعنتة وجدرتها تذكر دنيرة وجا قبل كأوضل سيف قبل كأوضل كنال أنك هوس لنوم إيجين وحوي كوش اللي هدي لي جبس دوينا الحفيز كتير صنتو والله يقص عشوه بريسكي ما أنت اللي يقصينا يا كوب يا طبقة دولار ملا بيا طبقة دولار وحلي لي كاش هان مركز الأولى وحلي لي شن يا طبقة كون أم بقال شن يا طبقة يا اللي لي عقد يسليدي اللي حد دولار يا بدل اللي يقصينا يا بقالكم بأي ما أنت مريسا ما يسكبين كلام مسبان دول فداي شلي شاد بعوض كيما تري وجوتيه وأنا يسكدين عروتا يدي قدنين بيكو دولة دولة دينا قعنتا العقد بيكو عيسطا وحنا لايين دولار كينا قعنتا هنكو عيسطا نشيلين كي سومال لان كيو ميلو كالينا لايين ديارو قوان كود حدي مانا لان سومال لان دولة دي مصابيحي واصا هو يقد يددك وانوح كديو تلفشنك عالمي يستار بورما